dhalinyarada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan baada isboortiska, ayaa kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada gobolka iyo magaalada la qaatay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Bari. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii wax badan looga qaban lahaa xaaladaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, oo ay ugu horeyso wada shaqaynta booliska iyo dhalinyarada magaalada, maadaama halkaasi ay ka dhaceyso doorashooyinka kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la shaqaynayaan ciidamada ammaanka, qaybna ay ka noqon doonaan ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaan si gaar u mahadcelinayaa taliyaha qaybta booliska runtii, iyadoo maanta maana jimca ay tahay, maana shaqaysan ahayn, inuu gurigiisa nagu martiqaado si arrintaas runtii looga wacyigeliyo dhalinyarada ciyaaraysa iyo kuwa daawanaya shacabkaba. Arrintaas loogu wacyigeliyo in amniga laga wada shaqeeyo, guud ahaan amniga ciyaarta iyo guud ahaan amniga magaalada Boosaaso. Runtii xaalad doorasho iyo xaalad ciyaareed ku jirta. Marka runtii inahaas uu kulankan daaran yahay, runtii farxad baan noo tahay intii koobku socday, in markii horeysay runtii si guud laisugu yimaado si looga wada hadlo wixii si wax u qabsoomi lahaayeen. Mar kowaad iyo mar labaad waan u mahad celinaa taliyaha qaybta runtii, waan ku celinayaa oo maalin jimca iyadoo ay tahay weliba xaafisyada dowladda xiran yihiin in gurigiisa runtii arrintaas ay ku dhacdo. Taasi waxay caddaynaysaa in ay ka go'an tahay amniga magaalada guud ahaan iyo amniga la shaqaynta dhalinyaradaba. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolkan, waxaan caddaynaynaa inaannu kala shaqayn doono amniga dhinac walba uu yahay, haddii la haydmo aan ciyaaraha keligeysa ku koobnaan. Abshir Cabdi, Abshir Ciise, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.